ciidamada cirka Israa'iil ayaa maanta weeraray laba goobood oo ka tirsan Gaza kadib markii shacabka degan Gaza iyo ciidamada Israa'iil ee xuduudda ay isku dhaceen, sidoo kalena buufinno soo qaaday walxaha qarxa lagu weeraray koonfurta Israa'iil. Sida ay sheegeen ciidamadu, weerarkan ayaa yimid iyada oo Masar iyo Israa'iil ay khafiifiyeen xayiraadaha socdaal iyo ganacsi ee lagu soo rogay marinka Gaza, halkaasi oo labada dal ay go'aamiyeen. Tan iyo markay Xamaas qabsatay 2007, waxaa warar ku tilmaameen in diyaarad dagaal oo ay leeyihiin militariga Israa'iil ay fulisay duqeymahaasi oo ay ku bartilmaameedsatay fadhiisiin militari oo ururka Xamaas u adeegsadaan soo saarista hubka iyo tababarada. Weerarada ayaa jawaab u ahaa buufinno soo qaaday walxaha qarxa oo Xamaas ku soo weeratay dhulka Israa'iil, iyo bannaanbaxyo rabshado watay oo shalay dhacay ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay militariga Israa'iil. Ilaa iyo hadda ma jiraan warbixino laga heli karo marinka Gaza oo ku saabsan wax khasaare oo ka dhashay weerarada Israa'iil. Dibadbaxyada shalay dhacay ayaa ciidamada Israa'iil waxay sunta dadka ka ilmeysiisay iyo bambooyin aan qarxin ku weereen shacab Falastiin oo gubay Tayro, meel ku taalla xuduudda Gaza iyo Israa'iil. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaa sheegtay in 11 qof oo Falastiiniyiina lagu dhaawacay isku dhacyada.